حكومة سومالي لان ايا قادي هبي نمدي حاليها تلابا لما فلانا تاسي ووفر ايسا البابا بادن او دول ماسيا دي هرقيسا ايا مغدفيو او حفال تموين او دحييوها ايا جيسكا كلو لما يسيا سديس ودا هذا اللذي سومالي لان ايا سومالي او دحييه او انا اي وحمد احي كدلان ايا صوبلا مي لابا دي كوني لابا ايو طبانكي هدبا محايي هنگو آمدا اي قادتاي حكومة سومالي لان ايسو افجارا ايا همران كمدح بناني دا اي ودن كسوماليا warbixintan ayaynu ku falqaynayna in ka badan 12 sanadood ayaa Soomaaliya iyo Soomaaliland ay u socdeen wada hadallo aan wax mid dhal iyo najiita laga gaarin Soomaaliland ayaa si kulankii ugu dambeeyay ka dhacay Djibouti kala soo hoyatay guul kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay ka heshay saxiixyo qarso koodii bishii koobaadna waxa ay ku talaabsatay heshiis taariikhi ah kaasi oo ka jahwareeriyay madaxda iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arimiya guusha si kadib Soomaaliland ayaa heshay wadamo badan oo danaynaya aqoonsigeeda iyo inay noqoto wadan ku soo biiray adduunka hadafkan ayaa 73 sanadood ee ugu dambeeyay u soo xusul duubaysay waxana ay buuxisay shuruud kasta oo kaga xidhnay hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay marka ay aqoonsato inay kala saxeexan doonaan heshiiska isafgarad waana shardiga ku xidhan heshiiskan taariikhiga ah ee ugu weyn ee danta siyaasadeed ee ay Soomaaliland ka leedahay madaxweynaha Soomaaliland ayaa habeenimadii xalayaha waxa uu sheegay Soomaaliya inay quus tahay sida oo kalena ay dhimasho ka xigaan aqoonsiga Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalka kan tafsiilkiisa siyaasadeed xeel dheereyaashu ay ku micnaayeen inay xukuumadda Soomaaliland joojisay wada hadalladii muddada dheer soo jiitamayay iyo cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyay kaasi oo ay guud ahaan bahargeysay Muqdisho u jartay xiriirka iyada oo danteeda waqtigan xaadirka ah ka raacanaysa talaabada ay Soomaaliland ku joojinayso wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa noqonaysa mid saameyn weyn ku yeelata waddanka Soomaaliya maadaama adduunku uu markii hore dhexdhexaad ka ahaa sida oo kalena labadan gobol uu heshiiskooda iyo inay isfahmaan oo muranka madaxbanaanida soo gabagabeeyaan si weyn u daneynayay intii aanu bilaabin wada hadalku 2012kii wixii ka horeeyay Soomaaliland ayaa deeq bixiyayaasha caalamku si gaar ah ula macaamil jireen kuwaasi oo aan Soomaaliya u soo dhexmarin jirin haba yaraatee diblomaasiyadda labada waddan ayaa kala xidhnayd sida oo kale isu socodka ayaa aad u adkaa xilligaasi hase yeeshee waxaa furfurtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taasi oo dan weyn oo diblomaasiyadeed u aragtay in Soomaaliya wada hadal lala yeesho sida oo kalena labada waddan ay iyaga oo isfahansan ka heshiiyaan muranka madax bannaanida hase yeeshee guuldarrooyin waaweyn ayay Soomaaliland kala kulantay oo ay koob ka tahay hawada maamulkeedu inuu ku wareego waddanka Soomaaliya iyo sida oo kale sheegashada muranka madax bannaanida inay sii xoogaysato oo la soo mariyo deeqaha magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi shacabka ayaa in badan sugayay tallaabada tan inay qaadaan xukuumadihii Soomaaliland u kala dambeeyay oo ay joojiyaan wada hadalka Soomaaliya kaasi oo aanay Soomaaliland wax natiijo ka gaarin marka laga reebo kulankii ugu dambeeyay ee Djibouti ka dhacay talaabada tan ay Soomaaliland qaaday ayaa culays siyaasadeed ku keeni doonta waddanka Soomaaliya kaasi oo doonayay inay Soomaaliland ka wada hadlaan sidii ay dib ugu midoobi lahaayeen iyo sidii ay sheegashadiisu u noqon lahayd mid meel ku oola mas-uuliyiinta Soomaaliland iyo diblomaasiyiinteeda ayaa iyaguna waxay u xusul duubayeen tan iyo goortaasi uu soo bilaabay wada hadalku sidii ay muranka madax bannaanida u soo gabagabeyn lahaayeen ee Soomaaliland ay aqoonsi caalami ah uga heli lahayd adduunka intiisa kale sanadkan ayaa si Soomaaliland u ah mid ictiraaf iyo heshiisyo hadalhayn badan dhaliyay ay gashay oo uu koob ka yahay heshiiska dawladda Itoobiya kaasi oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi habeenimadii xalay ahaa uu mar kale ku celiyay ilaa ay Itoobiya aqoonsato Soomaaliland inaan heshiiskan la saxeexin